Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre Wasiirka Shaqada Arrimaha Bulshada Saadiiq Warfaa ayaa si wada jir ah xariga uga jaray xarunta Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyay. Xaruntan ayaa waxaa qarax iyo weerar toos ah ku burburiyay 23kii bishii Maarso ee sanadii tagtay 2019 ururka Al-Shabaab, iyadoona weerarkaas uu ku dhintay Wasiirka Xogeenkii Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla. ugu horreyn munaasabaddan waxaa ka hadlay Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Sadiiq Warfaa oo ka warbixiyey marxaladii ay soo martay xaruntani. Dib wasaaradda oo baaxad si baabacsan oo ballaaran burburtay oo ilaa lagu qiyaasay 600 kun oo dollar inay gelayso ayaa nagu kasabtay inaan deeq bixiyaasha lacag weydiisano. Runtii waxaa laga soo dhaasay aasaaska hoose laga dhisay, meel walba laga dhisay, xataa istaraktarada dib loo hagaajiyey. Waa wax ummadda Soomaaliya anfici doona. Waxaan kaloo mudan reer wasaare aan ku sameeyey wasaaradda mar aad u sheekaysan anigu hoggaankaaga ku shaqeeya, badanaa waxaa tiri waxaa sameysaa baa tiri isbeddel oo hadduu wasiirka dambe yimaado uusan bedeli karina, markaasaa isbeddel sameysaa igu tiri. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa munaasabadda xarig jarka ka sheegay in dib u dhiska dalka ay tahay mid muhiim ah, isla markaana dadka Soomaali looga baahan yahay inay ka hortagaan dadka duminaya dalkooda. Miyadda munaasabaddani ay leedahay waxay tahay waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa, kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diida, kuwa Soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan, kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyey rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa. Halkan maanta, iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeqbixiyaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan oo hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyadooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen. Sidoo kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre in xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya. 75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro, waana shaqo la'aan. Waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaraddani dalka u leedahay. Haddii waagii hore fikirku uu ahaa wasaarado kale, muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo, sababtoo ah laga bilaabo maalinta berito ah iyo isbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guuleysatay deyn cafiskii heli doonta dhaqaale fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato. Cabdi Axsaar Guuleed, Shabeelle TV.